وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى إخواني في الله، درسيني إنو سعديوها شخصية المرأة المسلمة كونها مسلمة دا وحن كل احترني قيمتي المرأة المسلمة مع زوجها زوج كذا سيدا اي اولاد قميصو يا وحيالها وانا قالوا قباها يهي قضب كيف انو صورنا ميني وانو كل احترني مطيعة بارة اني انو قنيسة قبر من كذا اطيعيسة او بارة انو قنيسة iskana ilaalinaysa waxyaalaha waciidka ah oo waxa weeye ay dembiga ku gaarayso. Caawa, waxaan ka bilaabaynaa qodobka afraad oo oranaya taburu ummahu wa tukrimu ahla, waxay baari u noqonaysaa ninkeeda qaba hooyadii oo iyada markaa u noqonaya sodohdii ayay baari u noqonaysaayo waxay u noqonaysaa sidii ilmaheedii oo kale, waayo inankeedii baa qaba oo la rabo inuu baari u noqdo oo hooyadiisa. Marka labaad, wa tukrimu ahlahu, ahalkiisa oo dhanna way karaamaynaysaa, walaalihii rag iyo dumarba, ciddii qaraabo ah, wixii la dhashay ninka iyo qaraabadiisaba way karaamaynaysaa. Maslaxadda ku jirta oo sababta loo yeelaya waxa ay tahay, haddii ninka aad karaamaysid ukhtii oo ninkii aad jeceshahay oo wanaag u samaynaysid, markaad hooyadii wanaajisid wuu ku sii jeclaanayaa. Waayo qofka hooyadaa wanaajiya, qof walba waa fitra bilow aamniga ku abuurano, qofka hooyadaa wanaajiya waa jeclaanaysa, qofka ahalkaaga iyo dadkaaga wanaajiya waa jeclaanaysa. Haddaba gabadha muslimada waxaa laga rabaa oo caqliga leh oo garanaysa diinteeda oo ninkeeda si fiican ula dhaqmaysa, ikraamu inay karaamayso ninka hooyadii, inay karaamayso oo ay ixtiraamto oo ay aad iyo aad u qadariso, ay ka dhigto hooyadeed oo kale. Waayo sababtu waxa weeye waa ummu thani, waa hooyadeedii labaad wey, oo mar haddii waxa weeye wiilkeedii shalacay sagaalka bilood uurka ku siday oo xaas uu ku qabo oo aad xaas u noqotay, hadde waxa weeye ilmiheedii ayaad ka mid noqotay ukhti. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad u qiimaysid inay tahay hooyada oo kale. Dumarkeenna Soomaalida aad iyo aad bay arrintaasi khaladaad weyn uga galaan, waayo sababta waxaad arkaysaa inay dumarka in yaroo Ilaahay u naxariistay oo diinta faansiyey mooye inta kale sodood iyo col bay leeyihiin oo dhibaato ayaa dhex maraysa, oo ninkii markuu yaraado waaniyo yaraado walaalay hooyaday weeye u dulqaado, war aniga hooyadaa ima qabtay aadaa ay qabo bay leedahay, ee waxa weeye aniga hooyadaa shaqo kumeli. Arrimahaasi waa arrimo jaahiliya oo aan loo baahnayn oo wax wanaagsan ahayn. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad ninka hooyadii aad iyo aad u ixtiraamtid, waayo jannaa lagu gelayaayo hooyadii waxyaalaha jannada lagu kasbado ayay ka mid tahay birrul waalidayn. Ninkii markaad hooyadii wanaajisid, u baarinimo samaysid, oo wanaag iyo wax walbo fiicanaad u samaysid, aad iyo aad buu kuu jeclaanayaa, oo waxaad behelaysaa adduunyadii ayaa macayshadiina iyo waxa weeye noloshiina waxay noqonaysaa nolol wanaagsan oo mawadda wa raxma ay taalo. Waayo nin halkan hooyadii la wanaajinayo
oo loo naxariisanayo oo wanaag oo dhan loo samaynayo, aad iyo aad ayuu qalbigiisu waxa weeye markaa jacayl iyo wanaag u gelaya. haddaba ma doonaysaa ukhti inuu ninkaagu ku jeclaado? Waa inaad qalbigiisa soo jiidataa oo aad ku soo jiidataa waxa uu jecel yahay inaad waxa weeye maaragtay aad wanaajisid. haddaba sidii inoo soo horumartay oo waxa weeye aathaartii laga warinayo Caaisha radiallahu canha markay dumarka la hadlaysay ay ku waaninaysay inay dumarkooda inay raggooda wanaag u sameeyaan iyo qeyrkoodba, aathaartaasoo dhan baa ina tusaysay arrintaas oo aad iyo aad loogu baahan yahay. laakiin haddaynu hooyadii marka kasoo gudubno, waxaa loo baahan yahay ahalkii oo dhan inaad karaamaysid oo wixii wanaaga u samaysid. ma aha marka arrintaani aynu leenahay ninkii gabadhii ha karaamayso ahalkii iyo waxa weeye hooyadii iyo kulli ha hagaajiso, ninkuna waa la mid. ninka laftigiisa waxaa la rabaa xaaska uu qabo inuu waalidkeed, hooyadii, aabbihii, dadkii la dhashay, qaraabadii inuu karaameeyo oo waxa weeye aad iyo aad uu u karaameeyo oo wanaajiyo. marka xaqiiqatan markaad fiirisid in badan dhaqankeena Soomaalida waxa weeye dhaqankeena Soomaalida marka la eego waxa weeye aad iyo aad ayaa xididka loo karaameeyaa, oo raggu waa karaameeyaan xididka iyo seediga. seedi waa beer waa iyaga yihaahda. waxa weeye markaa raggu dhaqan bay uleeyihiin, oo waxa weeye dhaqankeena Soomaalida markaynu ka hadlayno aad baa loo karaameeyaa dadka xididka oo inanta laga qabo. laakiin in badan maanta waxaad arkaysaa dhaqankii inuu isbedelayo. markii qurbaha loo soo baxay, markii bilow aadmi baa la yahay maaragtay waxyaalo badan oo kale lala kulmay in waxa weeye dhaqamadii isbedeleen. laakiin dhaqankeenna asalka oo waxa weeye inagu diinta ku salaysan waa in la karaameeyo labada dhinacba. waayo ninku markuu karaameynayo seedigii, hadda waa ilmihiisii buu abti u yahay, oo biri waxa weeye ilmihii waaridkii ilmahaaga weeye. waxa weeye waad ogtihiin qof walba abtigii waa waaridkii, awowgii waa sidoo kale, habaryartii waa sidoo kale. haddaba marka labada qofba waxaa laga rabaa inuu qofba qofka kale aad iyo aad ugu dadaalo dadkii uu ka dhashay. haddaba qofkii xaaskii markay aragto ninkeedii oo wanaajinaya aabbaheed, hooyadeed, walaalaheed, way jeclaanaysaa, wanaag baa imaanaya, oo waxa weeye maaragtay wanaag fara badan baa meeshaa ka ratimay. haddaba labada qofba waxaa lagu doorinayaa